Shirkadda Dahab Shell Group ayaa la tilmaamay in adeegyo kala duwan oo ay bixiyaan lamaha kala duwan ee shirkaddaasi ay ka kooban tahay ay soo bandhigeen muddadii ay socotay carwada ganacsiga ee Somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Amiin Xuseen. Shirkadda Dahab Shell Group oo ayadu ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwada sideedaad ee maanta lagu soo xulay magaalada Hargeysa iyo dadweynihii ku xidhnaa muddadaasi carwadu socotay, mas-uuliyiintani ayaa waxay si weyn u bogaadiyeen shaqaalaha shirkadda Dahab Shell oo ayagu intaasi heegan ahaa. Carwada muhiim u tahay wadanka, dadka isku barta, ganacsatada isku barata, hadee badi kareeyay ganacsiga ku kubca. Marka aad iyo aad baan ulahaanta jambarka uga mahadcelinayaa qabashada ay noo qabteen carwada sideedaad. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa macaamiishii timid especially Dahab Shell Group, aniga ku hadlaya magaca Dahab Shell Group, macaamiisha noo timid. Waxaan jecelahoo kale inaan u mahadceliyo shacabka naga soo qayb galay, macmiishayada ah wax naga iibsaday, iyo shirkadaha kale ka soo qayb galayba carwadan. Waxa aan doonaya kale aad inaan ugu mahadnaqo chamberka organize gareeyey, wasaaradda ganacsiga, iyo guud ahaan maamulkayga Dahab Shell Group ee noo suurtageliyey inaan ka soo qayb galno carwadan. Waxaan jecelahay inaan carwada waxyaabahan ku soo bandhignay horaan uga sheekeynay, waxaan ku soo bandhignay xidhmooyin arday oo weli socda, may dhammaan, waxweeyaan waxyaabo xidhmooyin rooj jaban oo raqiisa oo $2 iyo badh ugu yartahay $3 iyo 80 leh, nooca doontaba hadba jeebkaagu wuxuu ku gooyo. Waxay isugu jiraan internet ku hadal iyo SMS. Waxaa kaloo jira telefoonaan bixinaynay intii nasiibkooda lahayd way qaateen. Maanta ugu dambaysa bakhtiyaa nasiib baan ku bixinaynaa marka telefoonada. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Zam News TV, magaalada Hargeysa.